odayaashan ku mideysan golaha dhaqanka iyo midnimada mid ka mid ah beelaha dega Muqdisho oo ku kulmay Muqdisho ayaa waxa ay shirkooda uga hadleen caqabadaha nololeed ee caasimadda waxayna madaxda ugu sareysa dalka ka codsadeen inay si dhow la socdaan xaaladda magaalada lana furo wadooyinka ku go'an dhagxaanta si uu isu socodka iyo ganacsiga u sahlanaado canshuurtana waa bixinaa waxaana sii dheer dhagax cusubaana la soo dhigay waxaa nagala jaray magaalada Muqdisho dhagax cusub oo koob ahaan la soo dhexdhigay ewel magaalada waxaan magaaladan oo la qabnaa dhagaxa hal koob ahaan la soo dhexdhigay irdaha nagala soo dhigay waxaa walaalahay sheegeen oo jidadka ka dhacay oo in meed guru ka dhaco la soo qaado baabuur kale haddana lagu wareejinayo dhagaxa midda baabuurna xagga laga soo rogojinayo meed saaran yahay baabuur kale meed saaran meedka lagu qaadi rabaa dhanka kale laga soo rogojinayo dhaqan soomaaliyeed naqame diin soomaaliyeed ama diin muslim naqame mid lagu ma garanaysaa lagu wada joogi karo ma noqonayso ummadda soomaaliyeed markaa waxaan u sheegaynaa oo waqooyiga Muqdisho degan dhibka ka jira waqooyiga Muqdisho waa fara badan yahay madaxweynuhu ma oga waxaan leenahay madaxweynuhu soo istaago ha aragyo wadooyinka ha maro ha socdo fatahada beledweyne loo aaday madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu magaalada dhex maro oo indhihiisa wax ku arko oo wasaaradda amniga waxay u qabato u arko oo guddoomiyaashu waxay u qabteen u arko intaas waa codsaynaa guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada Abgaal Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo kulanka soo xiray ayaa fariintan u diray madaxda qaranka waxaan tabanaynaa dhibaatooyin badan waxaan tabanaynaa ummadda bulsho haddii la yiraa bulsho haddii la yiraa waxay u baahan tahay nabadgelyo waxay u baahan tahay caafimaad waxay u baahan tahay biyo iyo koronto waxay u baahan tahay waxbarasho iyo waxyaabo badan oo la mid ah waxay u baahan tahay jidaday marto jid la maray u baahan tahay bulshadu intaasoo dhanna bulshadu waxay xaq ugu leedahay dowladda hadda dowladdii waxaan xaq ugu lahayn haddaan ka weynay inay haddana dhibaato kale noo geysato aad aan wax u nahay Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta Dalsan Muqdisho